madaxweynihii hore Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa diiq booyada biyaha ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer. Diiqdan booyadaha ayuu madaxweynihii hore Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer. Farax Yuusuf Nuur Farax, wakiilka ah madaxweynihii hore Soomaaliland, ayaa ku wareejiyay maamulka gobolka Togdheer diiqdan booyadaha biyaha. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu soo diray lacag oo dadkii abaaraha ama dee dhibaatada joogta buu ku soo caawinay. Markii hore waxaan doonay xilkii inaan ku wareejino waydinkii markii ba yidhi annaka waayo dee waxaan idinku wareejinay, idinku waad garanaysaan cidda baahan iyo meesha baahdu jirto. Marka waa sidii aad u qarteen 17-kii baanu qoray, shan kalena waa ku daray 22-kaasaanu booydood baanu ka dhignay oo aanu jecel lahayna inaan idinku wareejino, idinkuna habkeedii aad u bixisaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaaj Daljir iyo maayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraado la wareegay diiqdan biyaha ayaa si wada jir ugu mahadnaqay madaxweynihii hore Soomaaliland Axmed Silaanyo oo diiqdan biyaha ku deeqay. Waxaanu halkan ku gudoonay 22 booyadood oo loo soo wakiishay Ode Faarax iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Sakariye oo u soo wakiishay inuu nagu soo wareejiyaan madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka hore halka waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynihiina inuu ilaahay caafimaad sareecana iyo cimriba siiyo. Madaxweynahanu wuxuu ku suntanaa taariikhdii halganka, wuxuu ku suntanaa taariikhdii madaxweynaha dalka, wuxuu ku suntanaa taa maanta asigoo xilkii ka degay uu dadkiisa caawinayo. 22 booyadood waxaan u diray 22 aanu sheegnay maanta way ugu sii baahi badan yihiin oo biyola-aanta ka jirta way u baahi badan tahay ayaan u diray. Waxaa ducaynaya qofkii biyaha cabay, waxaa ducaynaya neefkii xoolee biyaha cabay. Ilaahay miisaanka xasanaadka gidigood baa ugu dara. Aan leenahay Ode Faarax iyo Sakariyena waxaan leenahay hawshaa ka soo shaqeyseen ee noo keenteen idinna waan idinku ducaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Madaxweynihiinu horena wuxuu inooga baahan yahay inaan u ducayno, taariikhdaana horena u xustay dubna u xusi doonto. Waa halgankii uu ku bilaabay asagoo dhallinyaraa, maanta uu da'yahayna uu waraabinayo dadkiisii iyo dadkii jirsanaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ducaynaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu daro. Waxaan maanta halkan kula wareegnay oo aan ku gudoonay deeq biyo ah oo 22 booyadood ka kooban oo uu soo diray madaxweynihii hore ee qaranka, ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha raajiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu soo wakiishay odayaasha halkan fadhiya uu soo wakiishay 22 booyadood. Waxaan u kala diray 22 goobood aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Xilligan waa xilliga baahida biyuhu ay labanlaab ka sii tahay inagoo og. Maanta waxaa ka taagan gobolkeena Togdheer iyo gobollada bari kasii xigaba waxaa ka taagan abaaraha iyo biyola-aanta ka taagan inagoo og. Madaxweynihii hore ee qaranka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala ajirkeeda iyo xasanaadkeeda hakuu labanlaabo. Dadkaaguna way ku intifaacsanayaan adigoo aan madaxweyne ahayn oo jabhad ahaa, iyo adigoo madaxweynaha iyo adigoo shicib ah, inta waa intifaacaaga, ummaddu way intifaacsanaysaa. Waana taariikh, qof waliba adduunkan waxbuu kaga tegayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala maalinta ay taada noqoto, adiga oo jidkii siraad bili ku dhaafaya inuu ilaahay subxaanahu watacaala ku kaxaysto intaad nooshahayna cibaado san iyo caafimaad iyo cimri baraka leh aad ku noolaato. Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom